diyaaradahan waa nooc loo yaqaan hunterka waxay ka ayaan saliga bulldogga hunter hawker ah diyaaradahan waxa weeye duulasho ku duulaya waa duuliyaal Soomaaliyeed intii civil war ka hor Soomaaliya ay burburtay macnaha halkan waxaad ka artaan ciidanka cirka soo u dhisnaa waxaa jira dad badan oo da'doodu yartahay oo aan taariikhda inaba halleekaata soo arag ama waxyaabaha Soomaaliya horumarkeeda ciidamadeeda cirka horumarkooda kaliya laga dhaxalsiiyey taariikh xumo iyo dacaayad iyo laga dhaadhiciyey mataqaanaa inuu mataqaanaa ciidanka cirka oo dhan loo dhisay inuu burburiyo ummadda Soomaaliya ma ahayn ciidanka nagaha naftooda horayaasha ah oo nafsadooda u huray inay dagaal la galaan difaacaana waxaa laala wuxuu kusoo duula Soomaaliya everyday maalin kastana xuduudaha Soomaaliya sidaa ugu meerahaya ama ugu hor wareerahaya waxaa laala wixii cadowa ama isku daya inay hawada Soomaaliya soo galaanna burburinahayay waa nasiib darro maantay dhalinyaradaas ku duulaysa waxna waa dhinteen waxna waa nool yihiin taariikh xumo inay ku dambeeyaan ama ay dacaayad loo geliyo suuqa qaarkoodna hadda ay badiba ayagoo iska dandaran ay mataqaanaa meelaha qaarkood gole ay daran yihiin ayna ka sugayeen mataqaanaa awaaqib wanaagsan wadankooda ay u shaqeeyeen ay naftooda u horeeyeen ay mataqaanaa intaasoo tababar iyo intaasoo nafsadooda ay ugu talagaleen inay waxaan diyaaradahan waxay sameynayaan hadda waxaa la yidhaahdaa baara ama kruushka lagu yidhaahdo ama baralel ayay duulahayaan tababar weeye waxayna ku duulahayaan awada inta u dhaxaysa Beledweyne iyo Baydhabo diyaaradahan waxa weeye duulayaashan tababarkooda waxaa qaatay muddo badan wax ma aha maalin keliya lagu soo koobi karo ama maalin keliya la dhisi karo laakiin nasiib darro hal maalin keliya ayaa lagu burburiyey taasina waxay abuurtay maanta inaan Soomaaliya aydan kasoo kaban karin waa taariikh aada iyo aada u dheer oo doonaysa mataqaanaa in aada iyo aada mataqaanaa Soomaaliya markii cageeda ku istaagto ilaahayna waxaan uga rajaynayaa inay timaado aada iyo aada ayaa waxaan uga hormahay dhalinyarada Soomaaliyeed inaad ogaataan waxaan maanta aada noosha aragteen muddaa kasoo wareegtay waxaan oo dhan inaanu soo marnay taariikhduna mataqaanaa ay qorayso nasiib wanaag cajaladan videoga waxaa contribution ku sameeyey maxamed xasan duuliya qaran waxaana ku noolahay waddanka Canada infacti aada iyo aada ayaan mataqaanaa ugu faraxsanahay agaasinkii iyo taariikhdan lasoo koobay iyo dadka contributionka intaba wuxuu ii soo gudbiyey duuliyaashaas qaarkood hadda qaar Maraykanka joogaan qaarna Canada joogaan.